deegaanada oo ka arimiyo maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo barakacayaal ah oo dalka dib ugu soo laabtay kana soo laabtay xiriyaha qaxootiga dhab iyo kuwa kale oo ka soo barakacay gudaha dalka isla markaana ay duruufo adag ku haystaan deegaanada oo ka arimiyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa qorshe wax lagu qabanayo dadkaasi barakacayaasha waxa warbaahinta u sharaxay wasiirka wasaaradda beeraha Geelle Maxamed Aadan waxa uuna wasiirku sheegay in wasaaraddiisu ay dib u dajin u sameyn doonto dadkaasi ayna u qaybin doonaan beero ay kaga baxaan xaaladda adag ee hadda ku sugan yihiin wasiirka arintaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxaan rabaa inaan idin sheego qorshaha wasaaradda beeraha oo aan rabno in guud ahaan dadka Soomaalida qaasatan reer Jubbaland qorshihii ay baahida ugu bixi lahaayeen in qaxooti laga soo raro bacaadka Kismaayo la dejiyo oo ay deeq ku sugaan inaan ka gudubnaa noo qorshaysa sahmaan samaynay dhul baan calaamaynay waxaan qorshaha noogu jira in dadka ritaaneyska dhammaan la dejiyo webiyada iyo xeebaha in loo qeybiyo qolada ay kalluumaysato noqdaan qolada ay beeralay noqdaan wasaaradda beeraha qorshaheeda waxaa ku jirta dadka soomaalida ee reer Jubbaland inayna deeq ku tiirsanaanin ee ay ku tiirsanaadaan dalkooda inay wax kala soo baxaan dalkeennu waa qaawan yahay shacabkii dalkan lahaa ee deganaa wuu ka guuray wuu bannaan yahay wasaaradda beeraha waxaa u qorshaysan brojectyadii dalka lahaa in la soo celiyo mararkii brojecti la soo celiyo magaanbow la soo celiyo bandar salaame la soo celiyo faanoole la soo celiyo soomaali furuud iyo soomaalitaa iyo wixii shirkaad ahayo jiro dhan in la soo celiyo dhulkii dadkaasoo idil ay ku noolaayeen ee shirkaadkaasoo inay ka shaqaynayeen maanta waa cidla dad ma joogo haddaad martaan wadada ama dadka ka yimaad wareysataan dhulku waa bannaan beerihii waa cidla dadkeenna inuu bacaadka Kismaayo ku darxumoodo ku dhibaatoodo walbahaar badan bay nagu haysaa si kastaba ha ahaatee hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli kumanaan qoys oo barakacayaal ah ay ku sugan yihiin deegaanada uu ka arimiyo maamul goboleedka Jubbaland Yunis Maxamed Cali telefishinka caalamiga Star Kismaayo